marka uu celinaya tolinkaas wiilka ma ka furmaa dhar kale jeexmi karo go'i karo maayne ma ka furmi karo wax furin la yamaal waxaana isticmaala tolinkan qofka door rabo wax sugan inoo tolo tolinkan isticmaala marka tii ayadan sidoo kale ayada isjibihiisabo ayada isrugaysabo waxaas tolinkan marka wuxuu ku sawooya mujadido ayda isrugaysabo isrugay oo saarabtideeba kuugu fadhiisanay adona oo amar siininay fadhiisanay amarka qaadanay waa fahamta maleena marka sidoo kale waxaan soo qaadayna maxaa la tolina soo saarayna tolinkan soo saarayna sidii tii hadaa tii oo kale aa tolinka u saare midda labaad waxaan kuugu celinoo waxay tahay midda labaad waxaan kuugu celinoo waxay tahay inaad si fiican gadiskan aa u fahamtid waana hal xabadan ku tusi lahay way kaaga filantaan ku dhihi lahay marka ulajeedka aan ka leeyahay midda labaad aan ku tusaa waxay tahay adi inaad si fiican wax u fahamtid aan ka arba okay marka hadda badankii hore iyo badankii dambe saana ku toolan yihiin saan markay ku toolan yihiin plastiga saana ku toolan badankii hore iyo badankii dambe waa fahamteena umaleena sidaan hadii lagu tolay okay maxaa dhiman waay qaybta hore la jaraya aa dhiman marka haddaan jaraneyna qaybta hore la jaray aa hadda jaraneyna ulajeedka aan kalahay waxa waaye qaybta hore waa kana haddaan jaran karna waxaan ku jaran karnaa waxay tahay muhiimadda aan kale ani marka hore waa jaran karay haddii aan jaro kabacdi haddii aan jaro kabacdi waa tulan karay laakiin muhiimadda waxay tahay adaa inaa wax ku fahamsii rabaa saas darteeda dib ugu dhigay waa fahamtaa maleyna marka waa kana hadda qaybtaan horaan jaranayna marka duleelkii daatii aa hadda jaranayna duleelkii aan jaranay duleelka marka aan jaranay hadda waa kana easy waaye saana iskugu imaana duleelkan maradaan aan kusoo gudinaynaa gabal mara aan goosanaynaa aan kusoo gudinaynaa kabacdi sidoo noqonayo waa arkayna marka waxaan suubinaynaa marka maradan maradiisa waa tana oo marada isbiigalkan ku dhahay waa tii hadaad gogoneed waa saddex baa isku soo qabtay si ay ugu dheeraato saas darteeda marka santaraalkana aan ka bilaabanaa oo kusoo wareejiyana intaa aan ka bilaabanaa marka markaan ka bilaawdo waa kusoo wareejinaa maradaan kusoo wareejinaa marka ilaa kalabarkan aan ka imaanayo kalabarka markaan imaado kalabarka markaa imaado kan leesaan u jibiya bis caadi oo ku moodaa markau ku moodo geeskan kale aa ku ekeeya marka geeskan kale markaa ku ekeysid waxaan usoo laabanaynaa qaybtii aan soo moodnay aan usoo laabanaynaa waxaan ku suubinaynaa waa saraynaa oo keliya markaan sarno waa saraynaa asaa isbalqaya marka markii aa isbalqna marka waxaan soo suubinaynaa maradii aan soo laabaynaa marka waa soo wada laabaynaa marada iyadaa toos ugu imaayeyso maradaanaa soo wada laabaynaa iyadaa toos ugu imaanayso marka maradaa markaa soo laabtid waxay ku imaanaysaa godkii oo duleelkee ku imaanaysaa
دوتكو دولاك ما كاك ماتو والشي دحمرايا كتكو دولالك على شي دحمرا مركي لشي دحمرا والا قد حبحا بنان كيس كلالة تقادن بنان كيس مركي لطاقو بنان كيس مركي لطاقو جيس كلا لوغ بحا مركا جيس كلا مركا لوغ بحا كسا اسكو دما هاي ويسكو دما نيسا مركي ترتيب او دي زمرك مركا اسكو دما تو باتي لوا وحان كان اسكو دماتي مركا اسكو دماتو مركا غودكي ان ربنا ان عرب كيس توشينو غودكا عرب كيس توشينينا وحا سو بنينا كسير او فيدانا القبنايا سي او غودكا او توشو فيدا سير القبنا ولا توشينا غودكا مودكا ان شاء الله توشينا مركا غودكا مودكا ان شاء الله توشيو قد كمرك سانو كو إمانا سان مركو كو إمادو سان مركو كو إمادو مركو قد كان اسكو جيني سان مركو كان هرغي با اسكو جيني هرغي با اسكو جيني سان وحتى سانو آي سان إهد سان اسكو جيني هرغي سي استلاب او نقضو او اسكو دافو با اسكو جيني سان مركو استلاب كاسو اسكو جيني هرغي سانو كو إمانا يا انت على طلايا وفهمت ام لنا انت على طلايا مركب حنشوف بنينا و بوش لي هنا بس خلاص له مهمه او انكلين هاي دونتي اسك جرينا كان دونتي اسك جرينا هان دوما نصور عيدنا اسك جرينا مركب دولال كسانو اسكو امادي marka isku imaade muhiimad aan kale heen waa kaasa marka aad waxaan soo binaynaa dhinciyan shuleena du ilaayra laba dhinacan ka shuleena hoosna kala weena kaas waa faam kartina muuna easy way marka insha Allah saasal soo xulashii okay marka waxaan shuleena hadda dhinciyan shuleena dhinciyan shuleena marka dhinacyada soo shuleena dhinacyada aan soo shulno laba dhinac ala soo shulaya dhinci koowaad waa hadda هذا soo shulno marka dhinaca koowaad aan shuleena dhinaca koowaad marka shulno isku dhamaato saaka dhinaca labaad aan shula kalaas ee waxaan qabaneen hadda marka dhinacyada aan soo shulnay dhinacyada hadii soo shulno labada dhinac waaye qaybta hore biiga nasti aan marka qabaneena bis easy way biinastan oo ugu dambeysii is karta waxa ugu dambeysii soo xata waxyaalaha dhan marka qabatid ayad biinasta ugu dambeeyaysa bis muhiimadda biinas lagu sheego inuu xabaay dhaxday kala barta dhaxda iyo xabadka iyo miskaha miskaha iyo xabadkii kala baraysa marka dhaxdaas u dhuubineysa miskaha iyo xabadkana caadi ka dhigeysa macnaha cabirkooda waxa uu ku dareys waxna ma ka dhimeeso soo saaraysa markaana labadan biisaan u fahamtay waxna dhimo malacdu ilaa yiraado marka waxa leeno dhiman bis inaan feereyno oo markaasi quruxdiisa aan ku tusno soo noqonaayo oo aan ka dabgeyno wixii aan tolnay siday ku soo baxeen asxaabta saanu ku soo baxay horta garankii markii oo
aan soo feereenay oo aan soo dhameeyay saano ku soo baxay waa kana garanka garanki saano noqday muhiimadiisa taas waa waa u jeedaa maleena muhiimadiisa taas waa saano noqday insha Allah marka duu ilaa yiraado soo bombala ugu jiraan warki doonta insha Allah la socoto aan okay marka asxaabta waa u jeediin garankii hadda la soo tolay saano ku soo baxay insha Allah marka waa kaasa qorti oo xirnay laastigiisa waa complete waaye bombalahaana loo galiyay quruxda badan marka saano ku soo baxay insha Allah videogan video ga xego qeyr badan insha Allah